golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ansixiyay wasiirka xiriirka golayaasha tiknoolajiyada iyo cilmi baarista ee Soomaaliland wariyahayaga maxamed aadan dirir oo inooga soo warama magaalada hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa warkani inoo soo diray golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay dirqi ku ansixiyeen wasiirka xiriirka golayaasha tiknoolajiyada iyo cilmi baarista Cali Xamud Jibriil wasiirka ayaa intan gacanta loo taagin waxa uu ka hadlay waxqabadka wasaaradiisa iyo waxyaabaha ay qaranka uga wakiil tahay wasaaradda xiriirka golayaashu sidaad ku wada qabtaa arta xilli baareedeen cilmi baaristu waa mowduuc aad u ballaaran oo aan wax ku soo koobi karin laakiin wasaaraddaydu waxaanu bilaabaynaa inaan horta corino xeerkii cilmi baarista aanu corino kaasoo qeexaya awoodaha iyo nidaamkiiseedaba waxaa kaloo jira inaanu samayno haddii mustaqbalka dhow inaanu samayno reference library kaasoo lagu talagalayno in wax allaaliya wixii dalka laga qoray ee researcha ama public iyo private-ba inaanu xog meel ku ururino kaasi oo tilmaamaya in haddii caafimaadka wax laga qoray haddii beeraha wax laga qoray haddii xanaanada xoolaha wax laga qoray haddii digaagga wax laga qoray haddii society-ga ama bulshadaba wax laga qoray meel loogu wada yimaado taasi oo sahlaysa in wax allaaliya wixii dalka wax laga qoray meel loogu hagaagay caawadkan xogo badan laga qoray oo aan iyo idinku ifaaqa tusaale ahaan julaay sanadkan dhaweytay jaamacadda New York University waxay soo saartay research baa la sameeyey dad aan Soomaaliland daacadka ahayn ay dalka yimaadeen ay wax ka qoreen oo la dhigay qaybta international relationshipska ee jaamacadda New York University oo dadkii researchkan wax ka qoreeyey ee Soomaaliland yimiday inay annagoo jaamacadda Hargeysa daaratarka researchka la kaashanayna oonu faahfaahinay aanu ku celino oonaan xogtaas haddii allah awoodda loo saamaxo inaan khaseesho kale oo mushkilaad sistamka dowladda ama nidaamka society kastaayba mushkiladaheeda waxay ku xalisaa scientifically maaha laguma xaliyo madasha ansixinta wasiirka oo ahayd xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ay ku sugnaayeen 54 xildhibaan waxaana ogolaaday 19 xubnood iyadoo ay diideen 5 xildhibaan halka ay ka aamuseen 20 mudane waxaana sidaasi sheegay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo shir gudoominayay kalfadhigaasi maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee Soomaaliland 19 waa ogolaatay in loo ansixiyo Cali Xamud Jibriil 5 xildhibaan waa diiday 20 waa ka aamustay sidaasi ku ansaxay maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel hargeysa